soomaalidu waa taydhihii jirtay nisabraasadkii hela waa sabarteen waa la isku tuntay waa la isdhibay waa la isboobay intaasaad u sabarteen idinkoo inta xisbiyadiina diiwaan gashtay maalgeliyey golayaashooda dhistay ayaa waxaad u sabarteen in doorashadii aad sugayseen doorasho aheyd baarlamaanka soomaaliyeed oo kurkiina ku ansixiyo. Waan idinka raalli gelinaynaa taa iyada qalad dhacay oo ahaa soomaalidu waxay tidhaahdaa sohodin wareertay abaa loo celiya. Diyaar baan u nahay haddii ay ku soo heshiin waayeen nimankii sababtu u ahaa in doorasho dadban la keeno, hadday ku soo heshiin waayaan inaan marjaceeda ku celinno, xisbiyadii shalay qashuucay ay dib ugu farxaan. Diyaaraan u nahay. Sidaad la socotiin, bishii May labadii kun iyo sagaal iyo tobankii ayaa waxaa la ansixiyey golaha wasiirada, waxaa soo ansixiyey sharci baydhabo heshiiskiisii lagu soo saleeyey golaha wasiirada. Bishii May labadii kun iyo sagaal iyo tobankii ayay ansixiyeen doorasho hal deegaan doorasho la yiraahdo. Doorashada iyada baarlamaanka waxaa la keenay 28 December 2019. Wax baan ka bedelnay, waxaan ka dhignay deegaan doorasho ayaan u yeelnay, waana ansixinay. Madaxweynahana wuu saxiixay sharcigaas isaga baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu maray 28 December 2019 ayaan ansixinay. 171 xildhibaan ayaa lagu ansixiyey, hal shan xildhibaan way diideen, wax ka aamusi ma laheen. Annaga oo sugayna doorashada iyada madaxweynihii saxiixay, bulletin official ku soo baxay, annagoo sugayna ayaa golihii dowlad goboleedyadii iyo hay-adii fulinta inta ay si un isku afgarteen ayaa waxaa noola keenay sharci la yiraahda 17 September oo lagu soo gaaray dhuusamareeb, dhammaystirkiisana xamar lagu gaaray. Haddee qofay boo ku tallaanay, waxaa la dooranaya, haddaad maqashiin doorasho, waxa la dooranaya waa xildhibaan. Xildhibaanka marka waxaa u sahlan in la eedeeyo oo haddii uu diido la yiraahdo doorashada dhamma uu diidayan. Sidaa awgeed waa iscaalinni, danta waxaynu u qasabtay inaan u ansixinno annagoo ka cararaynaa eed. Xildhibaanada waxay doonayaa inay sii joogaan annagoo ka cararayn, waan ansixinnay. Waxay ahayd runtii maalintaas dacaar lagu qasay oo cab lagu yiri ayay yilimid ahayd kolley aniga xildhibaan jeesoo. 17 September markaan ansixinay waxay ahayd si kastaba inay muxuu ahaa beelihii dib loogu noqdo, deegaan doorashadii dib loogu noqdo, dowlad goboleed sharciga wuxuu tilmaamayay dib loo sameeyo, ayaga ayaa isku khilaafay, way diideen. Mar hadday diideen, intaan waxaan u seeta dheeraynayni kaadibadana maxaa la jira, waa la gogol badiyaa, waa u gogol badinni, waan sugayni, waa u seeta dheeraynayni. Hadda waxay taagan tahay innaa wasadna aabaana, meel cidla ahay wada fadhiyaan madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, madaxweynayaalkii, wixii oo dhan, nin haba yaraatee tilaabo dhaqaaqa la waay. Labada maalmood waad arkayseen baarlamaanka cabsi laga qabo ayaa mar walba qaar xataa annaga inaga mida lasoo diraa lalahay baarlamaanka soo xera. Waxaa dad baa waxaa raba inay dalka Soomaaliyeed crisis geliyaan, dalkana markuu yahay dal baarlamaaniya siduu ku burbur waa adag tahay. Taas ayaa ka qaldan, waayo 1906 markaan xornimada qaadanay ayaan go'aansanay si aanan u burburin, haddayna afgembi ahaynna man burburteen, aan qaadanay dowlad baarlamaani inaan qaadano. Haddii madaxdoo dhan ay baxdo baarlamaankiyaa nool, baarlamaanka fariintiini waan gaarsiinaynaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale waxaan ka rajaynaynaa inay waa heshiin waayna ceebmahe ayna dhahaan waa heshiin waayna go'aan gaara baarlamaanki. Annaga ayaa baarlamaanka annaga ayaa go'aan gaarayn. Shacabka Soomaaliyeed waxa u harsan keliya baarlamaanka iscaalinaya ee leh yaan lagu eedayn nin walba uu madaxa muxuu ahay koofida hore uu gashanayo ayaan muxuu ahay u hortaaganahay. Waxa keliya aan sugaynaa waxa weeye idinka waaba tiraahdeena madaxdii dalka oo tiraahdo oo aanan ka xishoonin
إلين وحلقة حشودة شعبك وقفيعا شعبك وضي إني كحشودة هاي راهدان يا الله سبحانه وتعالى أيا وحلقة حشودة وقابون إني راهدان ورانقا وحبوك وهشين وايني قو أنقار أنقا قو أنقاري قو أنك أنقاري لما نقضون متغرار كلي وحوي وأن أقهي وحل الدورنا إنا حلبان ذا أيين ما أها وحل الدورنا أيو ما أها وحل الدورنا أي مدحوين ياش وحلبان ذا حلبان ذا مركي سوب حان كدب أي مدحوين ياش الدورنا يا هل شيء يا ربا إن أمد الصومالية دي إن الله لنتي يدقي سنة سنة أنقارسيو داد كمان تم مشرحين تشيغنا أي صح ما مشرح قفكو وحونا قنكرا مركي قضب كي تستوري قاهي لسوب وحيو لواتن حلوان اي سوب ربوس القريسو كدب شهادة دي اوغاتو كدب بورر كمركا سوب لكسن كرا وابين وابين يو كذائب يو مصبت امد الصومالي اللي وريرين اي واي دتك لها اي مشرحين اناي مشرح وقت قيس لما جوك واح مشرح شيغن كرا انا كجر حلبانكا كجرا وح مشرح سيغن كرا وديغان دور جيزيس آلاي مشرح وحاواي وانك حلبانكا بسم الله الرحمن الرحيم برنامج ما انت دقنا شاك جرتا اجنده انا واسدح ذي اجنده سدح ذي قضب الله صدري واحد يباطا وبرنامج كجر مجرا مرلو قدون كانو سو قلاي ان شاء الله وحان رجينا يا ان محوا اجنده نقصو نقضي ونقصو نقضي كروم فيرس كوسافسن يو لوضو غضو كلوبا ان المانتا ان طمينو واجن ذكروا في عن لو ايجن ذلك انفع لو قد بان يرجينا ان شاء الله حلوان ذل الجناحي صاحب ذاينا المانتا كوا كالفرديغان فرديغان كمغيهين ماشي معها وحي كما غنانا شنك الفردي معها وشن فردي وا مرك فردي غانا كو افرت فردي يوكل مرك يسو دم يستانا ونو سو بيراين خير هوسات كا لو قاد ني ولبن و هو شرعي دلك و يلو كو قنع سي خير هوسات كان شرعي دلك و يلو كميدي ما هاد مر با دي بارلمانك او شراي مر ولبا ان او جري جرتي ان هو اتيشنكا لكرديو وأنا ودن كان ودن دقال كجرواي وحسي قارة هذا ضد لو حمينا ما دبعا أنا قاعد كله جيت كعادي أنا صومري واحد يواتوه كلنا ما نعرف ما هي واحد من دكرس الليرة هذا برلمان كان وسميوه يا مجران برلمان كان شغلي سعادي هو قبسنا يا هذا يكوت ما ذا محوه هالشين ويان دولة قبل يدي oo baarlamaankan ay u soo idmadaan oo ay dhahaan anagu waa heshiin weyn yahay hawsha wada marka baarlamaanka dooda laga furaya ma aha waqti la kordhinayaa ma fiiri waqti kordhin wuxuu u baahan yahay labada aqal uu u baahan yahay wax walba uu u baahan yahay ani waxaan qaba aragti gaaban in liiraada maxuu ahaa baarlamaanka waqti kordhin sameeyna waa aragti oo runtii raqiis oo aad iyo aad jib u ah Gracias.